gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha guurtida Soomaaliland ayaa baaq culus u diray musharaxiinta tartamaya ee xisbiyada kala duwan waxaanu kula dardaarmay inay joojiyaan hadalada xanafta iyo kicinta ku jirta ee warbaahinta isu marinayaan sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay joojiyaan hadalada ku saleysan cunfiga ee bulshada dhexdooda ka dhalin kara isku dhac bulsho go hadalkiisa si wato sidoo kalena waxa uu ku hadlay inay musharaxiinta tartamaya ay bulshada ay codka ka doonayaan ay soo hor dhigaan siyaasad basil hase ahaatee ay joojiyaan hadalada xanafta leh dhinaca kale gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo waxaanu sheegay tan iyo markii ay xorriyadda la soo noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland inuu dalku marayo halkii ugu wanaagsanayd hase ahaatee waxa uu musharaxiinta kula dardaarmay inay joojiyaan waxyaabaha dalka dhibaato u keeni kara gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan oo golaha guurtida Soomaaliland kal fadhigay ay kaga doodayeen qodobba ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha bulshada deegaanka iyo qodobba kale ayaa arrintani halkaasi kaga hadlay Axmed Khaalid Barax Aerial TV Hargeysa